حفلتي اللي بحويان حفلتي دافركا مشروعه تي بي ال تي ووضو وسارد ارمي قده انا وضن دولار شيشيه يغرى بحيال يضل لوغا تشيدو ان دولار هوسس دحي لباتن كدغمو دورشو لغارسيو واي تاي بولسي وسارد ارمي قده in badan gobolka saraar iyo degmada aynaba ay u socdeen haday tahay wasiirada deegaanka ka soo jeeda barasaabo iyo aniga maayarka iyo xildhibaanada iyadoo wada duubanba arin badan doonaynaa inaan hawsha laga soo daayo oo ka shaqeyno maanta noqoto maanta aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxa kale uu noqonayaa waxa kale hawshaasi noqonaysa هؤلاء ليس لا حساب تمو ووحي دقالا هي قبل كي يدقي بيه صوب قلا سلسلة وريق سو مرايضة لغا داوضو ووحنا ملكو غرسونان عشور تنا لدادتيو ما ملدادتي الله سميو إلا يقفك وصوك يقفك إلا يحافظ بقويد اللي قرسي ما ملدادتي باهياتك أساسي دولار هوسيو loo aanu hayno umadana aanu daadejino oo aanu gaarsiino meesha ugu hooseysa taasaa looga jeedaa waana wax wanaagsan waxaan la socorayaa tababaro badan oo la isla xisaabtamayo oo la barayo shaqaalaha dowladda hoose sida maamul daadejinta u sameyn lahaayeen aad iyo aad baan mashruucay u soo dhaweynaynaa annagoo macalimiinta iyo agaasimayaasha kormeerkaba ku soo dhaweynaynaa kana faa'iideysanagoo u diyaara waxaa laala waxay wadaan maanta waxa weeyaa wagsan waxaana soconaya tababaro badan oo la isla xisaabtamayo oo la barayo shaqaalaha dowladda hoose sida maamul daadejinta u sameyn lahaayeen aad iyo aad baan mashruuca u soo dhaweynaynaa annagoo macalimiinta iyo agaasimayaasha kormeerkaba ku soo dhaweynaynaa kana faa'iideysanagoo u diyaara waxaa laala waxay wadaan maanta waxa weeyaa waynu wada joognaa waxaa horumar lagu gaaray cashuurtoo la bixiyo waxaa loo jeedaa qof kastaa in cashuurtiisa laga helo hadday daar tahay hadday baraag tahay hadday guri tahay hadday cariish tahay hadday ceel tahay hadday maqaaxi tahay qof kasta in cashuurtiisa laga helo isla u xisaabta markuu cashuur bixiyo laakiin haddaan cashuurba bixin muxuu ku xisaabtami ummaddu waxay wax isugu keentaa oo ku midowdaa waxaa jeebabkooda ku jira hadeerna looma baahna hadeerna maaha in ummad shisheeye waxaan qabanayso waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha qabanaysa way noo soo daadejinaysaa waxaa la barayaa shaqaalaha iyo habka xisaabaadka waxaa lagu shaqaynayaa oo dakhliga lagu shaqaynaya uu yahay wasaaradda arrimaha gudaha dakhli soo dejin mayso dakhlina halkan keeni mayso waxay keenaysaa tababar iyo wax lagu shaqeeyay xirfado shaqaalaha la baro tababarkiina waxa weeyaan waa sidii dadweynaha lacagta looga ururin lahaa haddii dadka deegaanku diido cashuurta horumarna la heli maayo dhaqaaqina maayo maaha waxa kale waxaa lagu socdaa dowladda ku socotaa dowladda hoose ku socota waa jilinkaa dadka jeebkooda ku jira sana cusub baa la galay qof walba waxaan leenahay shilinka cashuurta lagugu leeyahay iska meel iska dhig nala xisaabtama markaa annagu waxaanu idinka qaadno waad ogtihiin sana cashuureed sanadka ugu horeeyaa laga qaadaa dadka waxqabadka eegii wuxuu noqday oo dhaqaale unaanu helay jib wixii kabka loodhan jiray ee dowladda dhexe sida isla ognaa dowladda dhexe waxaanu ku dhisay xarunta markay xarunta dhammaatana cagaf baanu ku yimin waxaanu islayn ummadda uga taga agab barito u shaqeeyo oo dowlad hoosoo dhisan oo qaladaysan meeshaa loogu yimaado insha allah inta hadhayna ee qalabka dowladda soo hoose kaa dhayna waanu iibinaynaa waxaanu ku rajo weynahay golaha iyaga deegaanku in dhala ka dhaxlo oo aanu kaga tagno halkan dowlad hoose oo qalabaysan oo qalab dambana u baahnayn
oo markaa cid u tibaaday halkaa ka sii dhaqaato waxay noo dardaarana waynu wada joognaa wasaaradda arrimaha gudahaiyadoo ka warrami doonta oo faahfaahin doonta mashruucan iyo hawlihiisa wuxuu qaabilsan yahay waxa weeyaan waa sistamka isla xisaabtanka isloogaatinka qarashka iyo dakhliga iyo waxqabadka qof kastaaba in asaaska arrimaha bulshada iyo wixii dee dowlad hoose u samaysaneed inay gaarsiiso waxayna ku gaarsiinaysa lacagta jeebkiina ku jira lacagta jeebkiina ku jirta ayay ku gaarsiinaysaa xildhibaanada lacag ma haystaan oo keeni maayaan wasaaradda arrimaha gudahan oo lacag keeni mayso oo jeebkeena ku shubi mayso waa waxaynu inaku isku hayno un baynu ku wada xisaabtamaynaa.